kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waa maalimnimo Arbaca taariikhduna ay ku beegan tahay 29 bisha Abriil 2021 soo dhawaada daawadayaal war wixii dal iyo dibad aan idinkaga hanayna waxa kamid ah ciidamada diida muddo kororsiga oo xalay xaafado cusub ka dagay magaalada Muqdisho xogihii ugu dambeeyay xaaladda Muqdisho ee maanta gudoomiyaha golaha shacabka oo kulan degdeg ah isku yeeray xildhibaanada iyo sabtida waxaa sidoo kale ku eegi doonaa nuxurkii khudbadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waliba arrimaha khudbadiisa uga hadlay qodobadaas iyo wixii kale ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo wali jawiga cusub ay gashay ayaan barnaamijka qaybtiisa ku eegi doonaa maanta daawadayaal u diyaar garoow barnaamijkaas iyo qodobadiisa oo faahfaahsan ayna ku bilaabnay wararka aan ka helina waqooyiga caasimadda Muqdisho ayaa waxay sheegeen in ciidamo militariga ee diidanaa muddo kororsiga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee xalay isku ballaariyeen xaafado cusub oo ka tirsan magaalada Muqdisho ciidamada ayaa xalay gaaray isgooska Fagax xaafada Jungle Sisi iyo waliba xaafadaha Kaagdhow ee degmada Yaaqshid waxayna halkaas ka sameysteen dhifeysyo ciidamadan ayaa sidoo kale wadooyinka qaar ku gooyay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xalay laga dareemay magaalada Muqdisho gaar ahaan degmooyinka waqooyiga caasimadda waxa ay ku soo aadayaan xilli uu isbedel weyn ku yimid xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya qaar kamid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa warbaahinta u sheegay inay sii joogayaan Muqdisho ilaa inta madaxweyne Farmaajo ka laabanaya muddo kororsiga sidoo kalena waxay sheegeen inay ku qanci karaan oo ay xal u arkaan oo kaliya in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hoggaanka doorashada iyo arrimaha amniga ku wareejiyo xukuumadda Rooble Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sharci ciidamada faray inay dib ugu laabtaan fariimahooda dagaalka ee Shabeellaha Dhexe oo markii hore ay ka soo baxeen balse taasi ay ka biyadiideen waxayna si cad u sheegeen in hadafkoodu yahay kaliya in dalka ay ka badbaadiyaan muddo kororsi xaaladda cakineed ee dalka Soomaaliya ayaa mar qora qabowday kadib markii maamulada Galmudug iyo Hiirshabeelle ay si cad uga soo horjeesteen muddo kororsigii uu sameystay madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaana madaxda dowladda federaalka u soo jeedeen inay dib ugu laabtaan wada hadallo horseedi karo hargelinta heshiiskii 17 September wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa mowqafka labadiisa maamul si degdeg ah u taageeray sidoo kalena wuxuu soo dhaweeyay oo talaabo loo baahnaa ku tilmaamay madaxda maamulada kale iyo sidoo kale dhammaan xubnaha mucaaradka dhinaca kale gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa iclaamiyay fadhi degdeg ah oo ay isugu imaanayaan xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka kaasi oo uu codsaday madaxweyne Farmaajo fariin gudoonka golaha shacabka oo u diray dhammaan xildhibaanada laga codsaday inay ka soo qayb galaan kulankan aan caadiga ahayn ayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kula hadli doona xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada dalka dibadiisa ku sugan iyo kuwa jira gobolada dalka waxaa la faray inay si degdeg ah u soo galaan caasimadda dalka si ay u soo xaadiraan fadhigan aan caadiga ahayn maalinta Sabtida taariikhda ay ku beegan 30 bisha May sanadka 2021 maadaama ay jiraan xaalad adag oo u baahan in dalka laga samata bixiyo ayuu yiri faahfaahin rasmi ah oo ku socotay xildhibaanada golaha shacabka madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in uu ka codsado golaha shacabka inay ka noqdaan go'aankii muddo kordhinta ahaa oo ay 12 Abriil u ansixiyeen kadib markii cadaadis iyo waliba cambaareen kala kulmay gudaha iyo dibadda Farmaajo ayaa go'doon siyaasadeed galay kadib markii muddo kororsi ay diideen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble maamulada Hiirshabeelle Galmudug iyo waliba Koonfur Galbeed marka baarlamaanku uu ka laabto muddo kororsiga ayaa la filayay in dib loo furo hadaladii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si loo gaaro heshiis siyaasadeed si ay u dhacdo doorasho wada ogol ah waxaana inta badan hogaamiyayaasha Soomaalida ay ku celceliyaan carabkana ay ku adkeeyaan in heshiis kasta oo doorasho laga gaaro gundhig looga dhigo heshiiskii siyaasadeed ee 17 September 2020 ay madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka haatan khudbadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka jeediyay telefishinka dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay cadaadis saareen maamulada Galmudug Hiirshabeelle iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo isku mowqif ka qaatay arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadda ee cakiran ee Soomaaliya madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in uu soo dhaweynayo
baaqyadii ay arrimaha doorashooyinka ka soo saareen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo waliba gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan ku baaqayaa in la joojiyo wax kasta oo dalku u horseedi karo xasilooni daro, taasi oo uu sheegay in ay ka mid tahay siyaasadeynta arrimaha ciidamada, kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha. waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa hortagista golaha shacabka. madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo ka hadlayay telefishinka dowladda ayaa sheegay in la iswaafajiyo dadaalada siyaasadda iyo go'aanka golaha shacabka 2 isbuuc ka hor uu gaaray ayaa waxa uu hortagi doonaa golahaasi maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka ayna waajib tahay inaan isu dhiilatiro heshiiska siyaasadeed ee horey loo gaaray iyo sharcigii u dambeeyay ee golaha shacabka ay meel mariyeen. waxaan maalinta Sabtida hortagayaa golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si dalka dib loogu soo celiyo doorasho ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka iyo waliba dowlad goboleedyada, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. waxyaabaha kale oo ka hadlaya waxaa ka mid ahaa heshiiskii doorashada ee 17 September. madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaysay in dowladdiisa ay mar walba ka go'need inay qabato doorasho waqtigeeda ku dhacdo oo nabadoon. hase yeeshee arrintaasi oo uu ku tilmaamay inay caqabad ku ahaayeen dad gaar ah iyo dowlado shisheeye oo uu si gaar ah u magac dhabin. kooxdaasi oo uu carabaabin ayuu ku eedeeyay inay doonayaan in dalka uu galo fowdo. arrintaasi oo aysan aqbalaynin. anaga ka dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay in la qabto doorasho aan shuruud ku xidhnayn oo saldhigeedu yahay heshiisyadii horey loo gaaray ee 17 September ee sanadkii 2020 iyo tala bixintii guddiyadii farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo 10 bisha Febraayo ee sanadkan 2021. dhinaca kale madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in ay dadweynaha go'aan ka gaari karaan dadka dhibaatada dalka ka shaqeynaya kuwa hortaagan shacabka. waxaan dhammaan saxiixayaasha heshiiskii 17 September ugu baaqayaa in si degdeg ah la isugu yimaado si looga wada hadlo heshiiskii kadib in dib loo saxiixo iyada oo aan shuruud lagu xirin, ayuu yiri madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo xalay khudbad ka jeediyay telefishinka qaranka. khudbadaasi oo sidii la filayay aan noqonin, dadka qaar ayaa waxa ay u haysteen ama islahaayeen waa is-casili doonaa madaxweyne Farmaajo maadaama uu la kulmay cadaadis xooggan kadib markii ay baarlamaanka ansixiyeen qaraar ay muddo 2 sano ah ugu kordhiyeen cadaadiska oo uu imaanaya gudaha iyo dibadda. maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo wasaare Rooble ayaa isku go'aan ka qaatay xaaladda siyaasadeed ee dalka. sidoo kale khudbadiisa waxaa ka mid ahayd in uu baaq u diray hogaamiyayaasha kale ee Soomaalida. madaxweynaha ayaa sheegay in kulanka isugu yimaadaan dhammaan dhinacyada kale ee heshiisyadii 17 September si looga wada hadlo dardargelinta qodobada heshiiskii isla markaana horey loogu sii socdo. waxaan dhammaan saxiixayaasha heshiiskii 17 September ugu baaqayaa in si degdeg ah la isugu yimaado si looga wada hadlo heshiiskii kadib in dib loo saxiixo iyada oo aan shuruud lagu xirin, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo oo xalay khudbad ka jeediyay telefishinka qaranka. daawadayaal, barnaamijkan waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdinajiib Cabdulaahi Najiib Akhyaar. intaan barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillah.